guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay soo bandhigay hanti ay sheegeen in ay lusideen shakhsiyaad gaar ah ayaa maanta waxay soo dhaweeyeen go'aankii madaxweynaha Soomaaliland kaga noqday haamaha shidaalka iyo baarkinka madaarka magaalada Hargeysa waxaanay ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Soomaaliland xildhibaan Nasir Cali Shire iyo xubno ka mid ah guddidaasi waxaan hadalladoodii ka mid ahaa sidan dihan anagu ah gudida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee afka ingiriiska ee qana public accounts committee waxaan runtii dooneynaa inaan hanbaliyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi oo ku hanbaliyeyno talaabadii geesinimada ahayd oo ka qaaday arrimihii gudidan runtii ay dhow jeer soo jeesay ee ka hadashay ee ahayd haamaha oo aan ku tagnay booqasho dabeeta runtii waa aan warbixin aad u fiican ka diyaarinay oo runtii keentay ugu dambeyntii talaabooyin degdeg ah in xukuumadda qaaday kadibna ay runtii ay dhacdayba waqtiga aan warbixinay shidaalkii xumaa ee baabuurta faraha badan ee dalka la keenay ay dhacday oo aan ku runtii aan soo jeedinay in laabka teeda lala wareego oo xukuumadda qaato hamaan xukuumadda qaato madaxweyne aan ku hambalyay inaa talaabo degdeg aad qaaday waana talaabadii loo baahnaa talabaad waxa weeye maalin horena waxaan la kulanay maareeyaha duulista hawada waxaan ka sheegnay in shirkadihii ku xeernaa airport-ka inay dhammaantood ay noqdeen wada profit loo baahan yahay in la sii celiyo gaar ahaan waxaan xusnay security-ga iyo marka laga hadlayo parking-ka in labadooda gacantood soo gasho tiina waxaan ku hambalyaynaa mar kale madaxweynaha inuu labada shirkadoodna inuu gacanta ku sii celiyo midka ama go'aanada madaxweynuhu qaatay runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa waana go'aano loo baahnaa talooyinkana sidaa guddidu sheegtay horaan u siinay insha allah haddana si fiican bay u dhacday waayo waxa weeye waxyaalihii dee wax ka khaldamaan in laga daba tago si sharciyada loo waafajiyo qarankanuna wuxuu ku kobcayaa waxyaalaha go'aanada degdega laga qaadan karo marka runtii waxyaalo badan baa haddaba runtii sidii aanu sheegnay hore dekedda ku xeeran waayo space fiican hadda ma leh haddii ay DP Wall Street wax fidiyo meel walba waxba kaga xeeran marka arrimahan in loo fiirsado kulli waa muhiim dadka waxoodiina dee kulli dadkana in waxoodii biyoorta loo celiyo sidii wixii macquul ah wixiina gacanta dowladda kusoo noqdaan saasaan jeclaan lahayn madaxweynahan waan ugu hambalyeynaynaa had iyo jeeraale hantida qaranka mas-uuliyiinta loo dhiibaa ma noqdaan kuwo kafaalo qaata oo standardkii loo baahnaa gaarsiiya waxaan inta badan dhacda in kuwii kale brefitka ay gacanta ku hayay markii hore masalan loo darsado waa ka diginaa taa markii hore waxaanu leenahay yaanay noqonin kudka guuro qanjo guur oo laga qaylinayay kombanida brefitka gacanta ku hayay haddana haddii maareeyo kale oo uga dara loo magacaabo dee waxba lama soo kordhisan SRM-ta ama hay-adda security-ga madaarka Hargeysa haysay waa run kombanida brefitka ah gaarka loo leeyahay gacanta ku hayay hanti qaran ayay ka mid ahay qiimeyn baanu kusoo sameynay anagu waa soo aragnay sidoo kale waxa qiimeyn kusoo sameeyey oo soo maray oo soo arkay oo soo kormeeray hanti dhowraha guud ee qaranka warbixin buu kasoo saaray hanti dhowrow madaxweynuhu soo gudbiyey guddidana wuu u keenay warbixintaasi waxay sheegaysay in kombaniga gacanta ku haya uu ka soo baxay xilkiisii isla markaana aan looga maarmaynin inay gacanta kusii hayaan oo aanay suurtagal ahayn waqtigan iminka la joogo in gacanta xukuumadda dib lagu soo celiyo khatar badan ay ka imanaysa waayo madaarka amnigiisu diyaaradaha dadka raacaya waxa weeyaan khatarteeday leeyihin dadka bugta ah ee baasaboorada fuujiriga sita cidda qabata waa iyaga terroriska iyo argagixisada cidda baadha waa iyaga sidaa darteed arrintoodu ma sahlana shaqaalahoodana si gaara bay u ilaaliyaan oo u tababaraan oo u xanaaneeyaan oo u dhaqaaleeyaan haddii kombani brefida maareeya xukuumaddu soo magacaawday gacanta laga geliyo waxaa suurtagal oo dhici kartaa in khalkhal ku yimaado hanaankii shaqada ay u qabanayeen shaqaalaha meesha jooga shaafici ciise sulub sab tv hargeysa